محو يهي اسبدلك او دوني يحس بقى معارضك اهي وداني ما سياسيين هوري لو سو اركي مامل كودة ايا دوني يا اني مركة لكو سو نغضان حلالك محو سي محافظكو كودي دين هاي اسبدلك محي سيهين وحال بدلية هو نوا سؤال اسويدين وباهان او اي دين عيادو اسكو تور توريان سي اي دليل او غصو نحسارا هدبا مركة لقب حول لولان كسياسة ايو هردن كدحمرا ايوهو قامي اياشا محي تاي حقيق دا ايو اسبدلك اي سومالي لان وباهان تا وبحيث أننا عيين كفر غيننا. إسبدل دوني يو إسبدل ديدا يا كهر دمية سياسة سومالي لان. يدو وايدات كوكالا بحين معارض يا محافظ قلوال بنا عي دفاع على كجرتو. هردن كدور الشوين كناح وحاها تنكد من مدو أفر يا صدن عشو كليا. ولله دور الشوين كأيان وباهنين ويرر يا إن لا إسبرت الماميت صدو. يدو سياسيين تدمقراد يدو بسلوغة بحيهي. وحا يو قبانيان تدك إناي أصوى بندقان. laguna kala doorto shakhsiyaadka hirdamaya wax qabadkood iyo sida ay ugu kala horeeyaan dhinaca horumarka 13 November Soomaaliland maxay bedelaysaa ma wasiirro ayaa la dooranayaa mise gudoomiye baarlamaan adigoo aan meel fog ka doonin jawaabtu waa maya waxa la bedelaya ama la dooranayaa madaxweynaha Soomaaliland ee 5 sanadood ee soo socda isbeddel doonka miyuu ku jiraa in madaxweynaha Soomaaliland soo noqday oo doonaya markale inuu noqdo xilalka ay soo qabteen xubnaha qamaamuurta ah ee haatan isku baahaystay jamaahiirta siyaasada jaangooyinaya Soomaaliland ee isku baahaystay xisbiga wadani ayaa xilalka ay soo qabteen waxa ugu sareeyay gudoomiyaha baarlamaanka oo uu soo ahaa musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro tani waxay meesha ka saareysaa jagada maanta lagu hirdamayo inaanu nin soo maray ku jirin oo lagu soo tijaabiyay tani waa mid ka mid ah sababaha aan isbeddelka dhaliilo loogu yeeli karin daldaloolo siyaasadeed oo kale waa laga heli karaa labada dhinacba balse dhaliisha ay haatan cambaarta uga dhigayaan isbeddel diidku xisbiga mucaaradka ah ee wadani ayaa ah mid jaban oo aanay cod ku weesin karayn marka loo eego lugaha ay ku taagan tahay oo aan ahayn kuwa adag haddii aanu madaxweyne bihi marka la sharaxnayn wadani iyo kulmiye waxa ay noqon lahaayeen kuwa siman oo ay ka tartamayaan laba siyaasi oo aan hore loo soo tijaabin wadanina muu sheegteen inuu isbeddel doonayo balse taasi may dhicin ee mar kale ayaa madaxweyne biihi u sharaxan yahay jagada madaxweynaha isbeddelka uu xisbiga wadani doonayaana waa in jagada madaxweynaha ee ugu sarreysa Soomaaliland lagana maamulo dhammaanba haykalka dowladnimada iyo hagista siyaasadda ay isbeddesho isbeddelka ka yimaada madaxa ayaana saameyn ku yeelanaya maamul daadejinta ah iyo nidaamka Soomaaliland ee haatan ay wax u socdaan dhammaanba haatan xubnaha ku midoobay xisbiga wadani ee mucaaradka ayaa 2017kii doorashadii Soomaaliland ka dhacday ee madaxweynaha lagu bedelayay waxa ay isbaahaysi ku ahaayeen xisbiga kulmiye iyaga oo u horseeday guushii taariikhiga ahayd ee uu gaari iyadoo sidaa tahay 7 sanadood ee madaxweyne biihi uu talada hayay ayuu lumiyay kulmiye kalsoonidii siyaasiyiintii waaweyneyd ee haatanna dhinaca kale ka soo jeeda iyaga oo ku cambaaraynaya inanay wax isbedela Soomaaliland u horseedin xaqiiqaduna sidaa way ka duwan tahay oo waxa muuqanaysa xisbiga talada Soomaaliland soo hayay 14 sanadood ee ugu dambeysay inuu lumiyay siyaasiyiintii saameynta lahaa sida oo kale fanaaniintii lumiyay oo weliba intaas oo kaliya maahe warbaahintiina uu lumiyay 34 casho oo kaliya ayaa ka dhiman doorashada Soomaaliland xilligii ay shacabku u dareeri lahaayeen codbixinta dhinacyada siyaasadda ayaanay guul waheyn inay isku eedayaan daldaloolo dhexdooda ka muuqda hase yeeshee waxaa la joogaa maalmihii ay codka shacabka ku kasban lahaayeen wixii ay bedelayaan iyo waxqabadkooda biyuhuna meel gudan ayay isugu imanayaan.